musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Tugdheer Professor Cali Saleeban Maxamuud oo astaantiisu u tahay Aqal Soomaali, iyo sidoo kale Cabdisalaan Cali Muuse oo astaantiisu u tahay 112 ayaa taageerayaashiisu waxay jidadka halbowlaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer iyo sidoo kale khayriyada weyn ee magaalada Burco ku soo bandhigeen wacdaro xoogan oo ay taageero xoogan ugu muujinayaan musharaxiintan Professor Cali Saleeban Maxamuud iyo Cabdisalaan Cali Muuse. Musharaxiinta ayaa halkaasi kula hadlay taageerayaashooda, waxaana ay u direen in ay maalinta doorashada ee 12 May ay fartooda isla garab taagaan si ay waxqabad ballaaran iyaguna ay ugu falceliyaan. Dhammaan taageerayaasha kala duwan ee gobolka Tugdheer ee maanta sida fiican isu soo abaabulay, xafiisyada kala duwan ka soo guuray, ee khayriyada yimi, waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Sida fiican u soo bannaan baxdeen, ee isu muujiseen, ee usoo diyaar garowdeen, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Runtii waxaan leeyahay waxaan idhan hadhay maalin adag, waa maalinta 12 May oo loo baahan yahay in qof waliba uu halkiisa dagaal ka galo. Waana maalinta qur ee la kala baxayo. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan idin falayaa halkan hadalin ka bacdi, inaa maalinta 12 May si weyn ugu biraagsataan, una diyaar garowdaan si aan fartu aanay nooga baaqan lahayn. Waayo waxa weeye waxa qura lagu kala baxayaa waa 12 May baa la kala baxayaa. Aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa. Aniga calaamadeedu magacaygu waa Professor Cali Saleeban Maxamuud, calaamadeedu waa Aqal Soomaali. Calaamada Aqal Soomaaligana waxaan u doortay wax kale maaha, waa dhisme. Qarankeennana waxaad moodaa qabyo badan baa ku jirtay ee soo jirsaday. Saan qaranka dhismaha aan u dhisanno oo aan xeerarka qabyada aan u qabanno oo u hagaajinno oo u saxno ayaan markaa ayaan calaamada u qaadanay. Waxa loo baahan yahay haddana gobolka Tugdheer waa ogtihiino ashuurihiin iyo xoolaheena xoolaan dhaqana xoolaheena ashuurteedu waxa lagu qaadaa berbera, waxaa lagu maalgeliyaa gobollo kale. Waxa loo baahan yahay waxaan lambar kow anigu haddaan soo baxaan ka shaqeynaya si xeerarka gobollada qaarna curyaamiyey, gobollada qaarna horumariyey, si ay gobollada Soomaaliya cadaalad u heli lahaayeen oo xeerarka wixii khaldamay dib loogu sixi lahaa. Waxa weeye runtii waxaan taaganay waqtigii isbeddel la samayn lahaa oo xeerarka Soomaaliland inta badan ka mid ah waxa weeye dhowr 19 soo baxeen waxay u baahan yihiin in loo sameeyo reform lagu sameeyo. Marka waxaan anigu ballan qaadayaa haddaan soo baxo inaan wax laala wixii dhiman ee gaar ahaan gobolkeena ku saabsan inaan dhammaystiro. Waxaan kaloo ballan qaadayaa xildhibaanadu marka ay la doortaan waa ogtiino Hargeysa tagaana nin wali Hargeysa tagaa guri ka dhistaa. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan xafiis ku yeelan doono gobolka Tugdheer, taasaan kaga shaqeyn doono ama kula socon doono bulshada ay soo dooratay iyo gobolka Tugdheer bulshada ku noolba, yacni baahidoodan kala socon doono. Waayo matala shacab baan ahay, matala gobolka Tugdheer baan ahay. Saddex shaqo shaqo abuur hadday noqoto maxaan sheegaa ee baahiyaha haysta saan la socdo ayaan xafiiska ugu talagalay anuu. Markaa intaasan runtii waxa weeye waxaan leeyahay fartiina idoorta codsigana waxaan u diray dhammaan gobolka bulshada ku nool gobolka Tugdheer. Waxaan leeyahay shantii sanaba dastuur xeerka iyo dastuurka Soomaaliya wuxuuna siiyey inaad yacni idinka laydinku soo celiyo jooska iyo doorashada. Waxaan leeyahay maalinka maanta qabyaaladu yeedin madax marin doorashada 2017 baynu ogeyno wax feedback oo idinka soo noqday ma jirto. Maanta maskaxdu ha shaqeyso ciddii ku adeegi doonta ee qaranka u adeegi doonta fartaada la doono, waayo qabiilku wuxuu arkayaa shaqsi shaqatay. Waxaan leeyahay anigu waxaan u sharaxay dhalinyarada gobolka Tugdheer, waxaan leeyahay farta ha shaqeyso, caqligu ha shaqeeyo, aqoonta ha shaqeyso. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashayada maanta 23 May sida fiican ee ay ugu soo bannaan baxeen ee dabaaldega ay uga qayb qaateen. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxay inoo hadhay maalin 23 May baa inoo hadhay. 23 May waxaad leeyahay sidaa iyo si ka fiican ayaa loo baahan yahay inay uga qayb qaataan. Waxaa kaloo iyaduna ina sugaysa maalintii codeynta ee 23 May, maalinta codeynta oo maalinta ugu muhiimsan oo maalinta wixii aynu ka soo shaqeynaynay intaa u soo ololeynaynay natiijadeeda waa maalinta la helayo. Maalintaasina wayna sugaysaa dadweynaha reer Burco. Waxaan farayaa maanta halka aynu marayno in caasimad ku-xigeenkii Soomaaliland aynu u qabsato boorama. Waxaa sabab u ah golaheena deegaanka oo halka ayna dhigay. Waxaan leeyahay maanta isbeddel baynu u baahannahay. Isbeddelkii wuxuu ku jiraa xisbiga Ucud, musharaxiinta ka sharaxan lambarkaygu aniga waxa weeyaan 112. Waxay noo ballana inay isbeddelka ka qayb qaadano codkana aana siisaan maalinta 23 May haddii ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa mahadsan. Waa Cabdiqani Baafa, telefishinka Star TV, magaalada Burco. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel.
بان حساب تفرني حرفضها وحصوصار حنانكي بلوشدة حيركونا إسلام يومان تكوح السليه لغالا عكتها دهبشيل بانك إترناشنال كفرو دهبشيل بانك إترناشنال أكون نظر كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفسمن أكاون كحرا أكاون كاقة دهبشيل بانك إترناشنال أذيك عصري جاه إيه دهب أذيكو استعمالي موبايل كاقة سمتل وحال أذيك إيه دهب لعقو قدري كتا أكاون كاقة لعقنا لقاقة صدري كرو ستو سنة وقلص عن كرتيد لغدقاقة أكاون كاقة دهبشيل بانك إترناشنال كو استعمال موبايل كاقة سمتل أذيك عصري جاه 4G وحواريهيسو آدو سرعي يكون استعمال ميلكستا إيه مركستا فيديو كول 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhno shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa Dahabshiil Group